marta inaad waxan ku waydii qabiilkan dhul baahan taa la yiraahdo maxaa ka siiyay maxaa ku dhacay ninka qabiilada noo bilowday xaq wadaaniyo maxaa ku dhacay haynaar waxan ka yaabay qabiilkan dhul baahan taa la yiraahdo meelada kama tirsanaba Somaliland ma aha Soomaaliyana ma aha waa sidee dhinacan bay ku dalxumaysan yiine aniga ku dhacayta dhul baahan taa maadaa waxa ay qaanaba horta maana waydiis asoonin ku waydiinay afka ugu haya maxaa ka siiyay waa sidee xaweyn dhul baahan tuu barigii ingiriiska iyo talyaaniga ina gumaysanayeen waqtigii ayaa ahaan qabiilka malaha 190 ugu badnaa adu xornimada Soomaalida u dagaalamayay ee markaa ingiriiska la iska celinayay dad talyaaniga la dagaalamayay baa ahaan magaranaysaa waan gartay beriga iyo imika maxaa isku xiray anoo imika ka hadlayaa aniga soodiga ogi imika ee reer galbeedku gacanta ku hayaan adduunka ingiriiska iyo mareykanka iyo waxaan odhan de markaana demarkaana maxaad ka wadaadtay soodigan og dowladaheenan imika jira wadankeenni inay siyaasadda reer galbeedka gacan saar la leeyihiin reer galbeedkuna ay naciib yihiin dhulbaanta ma berigii ay la dagaalameen daraadeed ba ilaa imika u daba socdaan qaar waa sidaa markaa dhulbaanta loomaba ogolaba inuu dowlad madax bannaan noqdo ama uu awood yeeshaba haddii inaad soo kormo jaarteenkii saaqba ay dowlada madax bannaan yihiin iyagu soo berigii gumaystaa meelay soo dhoweyn